siyaasiga caanka ah ee professor cabdi ismaaciil samater oo haatan ku sugan magaalada muqdisho ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda dalka soomaaliya haatan uu ku jiro waxaana si gaar ah u dul istaagay arrimaha doorashooyinka ee 2022-ka dibadbaxa bari la filayo inuu ka dhaco magaalada muqdisho iyo sidoo kale shirka ka qayb soomay magaalada baydhabo oo hore wuxuu soo hadal qaaday dibadbaxa ay abuulayaan xubnaha mucaaradka helena filayo berit oo jimcaha inuu qabsoomo waxaanu xuseen ku booriyay banaanbaxaasi reer banaadir isagoo ku baaqay in la sii joogteeyo waxaan leeyahay markaasi mudaaharaad ayaa beritoole ka dhacaya magaalada muqdisho nabada xasiloon lagu doonayo in xaq lagu helo xaqa musharaxiinta xaqa qaranka xaqa dadweynaha soomaaliyeed iyo xaqa reer waqooyiba lagu doonayo waxaan leenahay yuna mudaaharaadkaasi noqon berriyo qura waa inuu joogto noqdaa ilaa xaqa la helayo haddii kale inta berri la isku yimaado oo la kala dareero oo la kala seexdo waxay soo kordhin doontaa ma jirto marka waxaan ku boorinayaa dadka reer banaadir intay is ururiyaan si joogto ah mudaaharaadkaasi u socdo ilaa ninka buurta fuushan iyo kuwa la shaqeeya sidoo kale wuxuu ka hadlay qodobada ka soo baxay shirkii farsamada ee baydhabo isagoo tilmaamay in heshiiskaasi lagu dulmiyey gobollada waqooyi sidoo hadalka u dhigay professor cabdi ismaaciil samater ayaa waxaa sidoo kale intaasi ku soo daray inta labadaasi ay wax u dhimayso qarannimada iyo midnimada dalka soomaaliya sidoo hadalka u dhigay wax yar waxaan ka odhan doonaa waxa waddanka ka taagan maanta saddex arrimood ayaa siyaasadda la isku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey arrinta gedo guddiyada madaxa bannaan inay noqdaan ee doorashada iyo arrinta somalilan ama waqooyi waddanka soomaaliya su-aashan maanta doonanno inaanu abaarno waxa weeye arrinta dadka waqooyi ka soo jeeda ee waddanka koonfurtiisa degan magaalada muqdisho gaar ahaan xaq ma u leeyihiin inay u madax bannaanaadaan inay soo xushaan iyagtuu dadka ka mathilaya dowladda federaalka ah ee soo socota haddayna xaqu lahayna maxaa la quman soomaali su-aashaasaynu isku dayaynaa inaanu ka jawaabno shalay waxaa soo baxday xalay in la leeyahay heshiis ayaa lagu gaaray magaalada baydhabo guddiga farsamadu ay gaadheen waxaanu leenahay lama heshiine waa la noo heshiiyey haddaanu nahay reer waqooyi lama heshiine waa la noo heshiiyey haddaan nahay reer waqooyi haddii dadka soomaaliyeed gaar ahaan muqdisho degan iyo banaadir degan hadday arrintaa ka aamusaanna halisteedu maxay tahay weeyaan waxaan qabnaa waxa weeye curdankii ama curadkii soomaaliyeed wuxuu ahaa waqooyi buu ahaa iyakaa gobonnimada ugu hor qaatay iyakaana heshiis la galay koonfurta si jamhuuriyadda loo bilaabo haddii markaa iyaka gobonnimahay ku waayaan muqdisho waxay tahay waran halbowlaha midnimada iyo soomaalinimada goynaya waay waa iyadoo la kufsaday qarannimadii iyo midnimadii soomaaliyeed bay tahay lana nijaaseeyey wixii ummadda isku keenay oo lagu kaajay markaa su-aashu waxa weeye dadka reer muqdisho iyo dadka koonfurta degan gobolkan banaadir degan mas-uuliyadda saaran maxay tahay markaasi ilaan iyaka caasimadii jooge waxaan isleahay waxa weeye inaan ina xasuusiyo 2006 December markii axmaarku soo galay dhulka ee muqdisho la gumaadayay dadka soomaaliyeed halkan degan dadka reer banaadir la qaxiyey la kufsaday la boobay la burburiyey inaan xasuusiyaan rabaa dadka reer banaadir maanta waxa weeye dadka reer waqooyiga haddaan anigu gaar ahaan iskaga hadlo waxa weeye habeen iyo maalin kamaanaan seexan sidii dadkaasi xaqooga ay u heli lahayn axmaarna looga saari lahaa waddanka maraykan baan u tagnay yurub baan u tagnay afrikaan u tagnay meel walba hanu ku taageerano dhibta walaalahayo iyo caasimadayadii haysata ninka fuushan buurta villa soomaaliya hagguu ku maqnaa 2006 ilaa 2008 hagguu ku maqnaa bal inuu soo raadiya muuqaalna muu lahayn maqaamna muu lahayn isagii ayaa doonaya markaa maanta inuu dadka reer waqooyiga ah xaqoogii duufsiiyo iyadoo muqdisho la joogo ta ugu dambaysa walaalayaal waxaa la yidhi waa la heshiiyey baydhabo heshiis baa ka soo baxaa la yidhi soomaaliya waxaan ku leenahay
garahaan reer banaadir waxaan ku leenahay waa la noo heshiiye hadaanu reer waqooyin hay waa la noo heshiiye ma noo heelinaysaan hadii had noo heelisaan annakuna sidii awalba hanu inigu heelinaynay ayaanu inigu heelinayna haddaad naga seexataan dee annaku meel nijaasa oo qarankii Soomaaliyeed lagu nijaasaynayo oo lagu kufsanayo midnimadii u dul qaadan mayno wixii nala quman annakoo midnimada ku mitidana ayaanu yeeli doonaa Si kastaba haatee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan wataysa xaalad adag oo kala guura iyadoo si xoogaysan ay khilaafka ka taagan hanaanka la wataayo doorashooyinka dalka ee 2022ka Xamse Dalxa Televisionka madaxbanaanaysa